بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض دور يا اللي ذلهنتي بملك الصنعة ضوانسان ومرك لي برامج كني ورقيسي دي وحياة بهاي القرآن وتطوات كي بالله بشر كضوتان تلفش كسمني يستي في حرم تيسع مقال ده حقيسع برامج كا وحنا دي قصة بندنا عما بس عن قصة قادنا وحياة بها كل دون أي القرآن ورقيسي ده كل دون أي قصة بحد لك جديسع يدي بدي سبع هذا والهذا وحين يقدرنا مقالة ذاك لدون يكسب حضلك وحيا بها أي قرآن. هذا بقى إنه سوق هذا النحمنت إنه أوجه الرية يورجسي دي وحيا بها أي قرآن. عرورت أول أوجادي إن عانا حبض ذاك قادم حنو كل ويقان معانك عجيب. حتى إنه أجنو صوبته أيوة قاعدان عروته عنها بضضة عن عنك وحا فلضصي إنه قري أو إنه قاعدان دقدونا وركيز كطول عنها بضضة عن تبضن هو يوينك عروته دصيان أي لجديري يدا ولا شيء إن عروته كقاعدو حنو خطر جر أهان مرك أي كيريهين ده أهان هالسنو عنهن oo ah kuwa samays ah ayaa daraasad dhawaan lagu sameeyay lagu soo daabacay wargeyska ahram ee ka soo baxay dalka masar oo u qormadani ka soo xigtay wargeyska dawan ayaa lagu sheegay in caanahani ay keenan ilmaha yar ee la siiya uu noqdo mid leh ama la nool xanuunka macaanka dr manal abushaday oo ah professor ka tirsan jaamacadda ayn shams university ayaa sheegay in caanahani samayska ahi ay yihiin kuwa sababay in ilmuhu hoos u dhaca dhismeedkiisa difaaca kaasi oo ugu dambeyna ka dhiga mid la noolaada xanuunka macaanka loo yaqaano gaar ahaan noocisa labaad. Waxaa kale oo dhakhaatiirtani intaasi ku dartay in caanahani keenaan buurnaan sayd ah ama aad u badan taas oo lafteeduna ay keento khataro badan oo keeni karta xanuun halis ah. Waxayna u soo jeediyeen hooyooyinka inay dhakhaatiirta kala tashadaan isticmaalka caanaha inta aanay caruurtooda siinin, sida oo kalena ay kala tashadaan caruurta cuntooyinka nafaqada leh ee ay siin karaan inta ay yar yihiin. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybaha kala duwan ee wargeysyada iyo waxyaabaha qur'aan. Waa qodobkeena saddexaad. Dhalinyaro afrikaan ah oo magaalooyinka sacuudiga ku soo bandhigay masaska halista ah cajiib, bal hadda waxaynu eegi doonaa dhalinyarada afrikaanka iyo masaska halista ay soo bandhigeen. Waxaana qoray wargeyska Himilo oo inooga faallin doona. Dhalinyaro afrikaan ah ayaa waxay mid ka mid ah suuqyada magaalada Jaasaan ee dalkaasi Sacuudiga ku soo bandhigeen mustas khatar badan. Arrintan aad ka u layaabka badan ayaa waxay tahay in dhalinyaradaasi ay masas tiro badan oo gacanta ku hayeen, iyaga oo dadka u dhashay dalkaasina ay baraha bulshada si weyn ugu soo qaadaadhigayeen. Dhalinyaradan ayaa la sheegin dalalka ay ka soo jeedaan, balse waxa ay sheegeen oo kaliya in ay yihiin dhalinyaro ajnabi ah oo ka soo jeeda qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay arrimaha dhif iyo naadirka ku ah guud ahaan dunida. Sida caadada ahna, dad badan ayaa waxay cabsi xad-dhaaf ah ka qabaan arrimaha noocan oo kale ah. Gabadh yar oo dhalatay dalka Sacuudiga oo timaheeda u cuni jirtay sida cuntada oo kale ayaa qaliin lagu sameeyay. Waxaana inooga faallan doona wargeyska Himilo. Waa arrin la yaab leh, bal haddaba aan eegno gabadha yar qaliinkeedaas ma lagu guuleystay mise waa lagu guuldareystay. Waxay noo qaadaa dhigi doona wargeyskaas Himilo. Koox dhakhaatiir ah oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa waxay ku guuleysteen in gabadh yar oo 4 jir ah oo u dhalatay dalkaasi ay ku fuliyeen qaliin lagaga soo saaray timo badan oo ku ururay caloosheeda. Dhakhtarka hoggaaminaya kooxdan oo magaciisa la yiraahdo Xaamid Al-Wacdaani ayaa waraysi uu siiyay shabakada wararka ee Al Carabiya oo uu soo xigtay wargeyska Himilo uu ku sheegay in gabadhaasi yar la keenay dhakhtar. Dhakhtarka xilli ay xaaladeedu aad u adkayd, waxaana lagu sameeyay baadhitaano lagu ogaaday in caloosheeda ay ku jirto guntin timo ah oo nabar ku noqotay. Dhakhtar Wadcaani ayaa waxa kale oo sheegay in markii ay qaliinkaasi ku fuliyeen gabadhaasi yar ay xaaladeeda caafimaad aad u wanaagsanaatay. Hooyada dhashay gabadhani yar ayaa waxa kale oo ay sheegtay in gabadheedu ay timaha cuni jirtay, arrintaasina ay sababtay in ay wax cunto ah cuni kari weydo isla markaana uu korriinkeedu noqdo mid liita. Waxa kale oo ay sheegtay in qaliinkaasi lagu fuliyey uu wax badan u taray. Arrinta noocan oo kale ah ayaa ka mid ah arrimaha aad ka dunida ugu
yar. Daawada yeel waad ka wada boqoteen ayaan filayaa gabadha yar ee timaheeda uu cunay jirtay sida cuntada oo kale iyo qalinkaasi lagu sameeyay intaas ayay ino kaga imin doonaa qodobkaasi xiisaha badan bal hadda aynu eegno hadaba qodobka ku xiga ee wargeysiga waxyaabaha quraan ayay ahaayeen shantii shaqsi ee magaca lahaa ee geeriyooday 2013kii maxayse fikirkoodu ahay dalkaysi u kala dhasheen waxay inooga faalan doonaa wargeyska fore bal hadda aynu eegno warbixintaas xiisaha سند ولبو واحد دنيا كفار وغرقي يهوين بدن وتاريخ لها عالم كقال إيه مسلم با وحنا واحد بدن لجوح صوستا دوركي أي مجتمعات كدنيا كلها هايين حرف الدودي إيه دوركي أي بلشدة كجتشلين هنقطة سياسيين مضحى فنانين قريال إيه خبرك لدون أو حق علمية السند كي لبكون تبني يصدق واحد دنيا كبحي رق بدن وعن كأها دنيا إسلام كير القلبات كبا waxaanuna aan ka soo qaadan doonaa shan qof oo si weyn dunida looga dareemay geeridooda warbaahintuna ay aad wax uga qoreen kuwaasi oo xirfado kala duwan iyo doorar kala duwan ku lahaa nolosha shantan qof ee aan qormadan ku soo qaadanayna waxa ay kala ahaayeen Aaron Swartz waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo da'diisu ay tahay 27 sano jir isaga ayaa qudho iska jiray oo isdilay sanadkii 2013 Aaron Swartz waxa uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Mareykanka oo si weyn ugu caan ahaa hindisaha barnaamijyada kombiyuutaradku ay ku shaqeeyaan iyo internetku Hugo Chavez waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela waxa uuna ku geeriyooday da'da 18 sano isagoo uu geeriyooday cudurka kansarka oo muddo uu la tacaalayay waxa uuna ahaa saaxiib u dhow dalalka Ruushka, Iran, North Korea, Sudan iyo guud ahaan dalalka ay Mareykanka isnaceb yihiin Jamal Albana oo ah ninka saddexaad waxa uu ahaa mufakir islaamiya oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Masri walaalana ay ahaayeen asaasii jaamacadda Ikhwaanul Muslimiin Hassan Albana Jamal Albana waxa uu ahaa quraan mufakir iyo sheekh weyn oo wax badan lagu xasuusan doono waxaanu geeriyooday sanadkii 2013 isagoo da ahaan hoos uga yara Imam Hassan Albana ninka afraad ee aan ku soo qaadanayno qormadan ayaa ahaa Shukri Balceed waxa uu ahaa siyaasi qareen iyo mufakir u dhashay dalka Tunisia waxa uu ahaa nin aad looga yaqaan qaarada Afrika iyo guud ahaanba caalamka Carabta iyo dunida kaleba waxa uu xubin ka ahaa hay'adda sare ee xaqiijinta kacaankii waddanka Tunisia iyo habaynta siyaasadeed ee dalkaasi geeridiisuna waxa ay gilgishay guud ahaanba dalka Tunisia maadaama uu ahaa nin aad waddanka looga wada jeclaa ninka shanaad ee qormadan ku soo qaadanayno ayaa ahaa Maxamed Saciid Rabadaan Maxamed Saciid Rabadaan waxa uu ahaa sheekh dunida Islaamka isu weyn looga yaqaanay sheekh Rabadaan Albuudi waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeeday waddanka Suuriya waxa uu ahaa sheekh weyn oo kamid ah marjacyada diineed ee caalamka Islaam Maxamed Saciid Rabadaan waxa uu ku geeriyooday da'da 80-aadka isagoo ka tagay dhaxal weyn oo diineed waxa uu ahaa waxa uu xubin ka ahaa golaha culimada Islaamka ee adduunka geeridiisuna waxay noqotay mid dunida si weyn looga xusay gaar ahaan dunida Islaamka siyaasiyahanada badda hoosteeda quusa ayaa helay xayawaan aan dunida loogu arag loona maqal cajiib bal hadda aynu eegno muxuu si yahay xayawaankaasi aan dunida hore looga arag ama si loogu maqal bal haddayaana ka hor dhicne waxa inooga faalloon doona hooyada noo qaada dhigi doona wargeyska fore khubro saynisyahan ah oo cilmi baarayaal ah ayaa ku guuleystay inay biyaha badda xeebaha waddanka Kanada ka soo saaraan xayawaan noociisu weyn yahay kalluun balse muuqaal ahaan aad u cajab badan oo aan hore wali aadamuhu ugu arag badda gunteeda barigana aan wali loo soo saarin makhluuqan cajiibka ayaa toddobaadkii hore koox khubro saynisyahan ah ay ka soo saareen masaafo dhan 2000 oo kiiloomitir oo badda salkeeda biyaha xeebaha galbeed ee waddanka Kanada gaar ahaan gobolka Davis Strait afayeen u hadlay koox khubaro ah oo ka hawlgasha jaamacadda University of Windsor oo lagu magacaabo Nigel Hazy ayaa saxaafadda u sheegay in cilmi baarayaal jaamacaddooda ka tirsan oo muddo badan baaritaan ku waday noolayaasha la yaabka badan ee badaha guntooda ku noolay ay toddobaadkii aynu soo dhaafnay
بد قلت هذا كسو صارين مخلوق عجب بدن موقال أهان أو آن بداه هر أبد لوغو أرقا كاسي أو موقال كيسو أدو اللي يبدن يحي علم باريس هره نجل هازي وحا او شاقي إنو لهاسي لوغو تغي مسافر دان سغال بقول إيشان إيطوان متر بد سلكي دو خوسي حيبها ودن ككندا غارهان ميلاها بدو وغو قندر تهي إساقو او شاقي إنانو حيوان كاسي كنولين قوبها دودو بداها حقو ده سره بلسه او سيده قالبكا كنو ليهي ميل انشو قيدو كاهو سينن اما او سنكسو كينن كن متر إلا لبكن او متر تاسنا اي تاي سوابتا آدنوه مركلي اه او هره او اركوايي نولاهن عجبت بدن موقال اهان ايو نولال اهان با كوحدن خبرادا ايا تيشابين اي سهنان كنولالو دي حيوان كن بدقالك اه ايو وليبا ان او كنولان كرو بيها بركدها يقود هان بيها بضها اللوح رقو بها الدرحيسك اي دادكو كبو غلان علم بارياشن ايا شاقي ان اي سيو وضي دونان سيدا ايو حقي تن لهايين وحكو غانشاها نولا يالكالي او اي بادا كرهادين ايان ما داما ان ولي علمي آدموه وضا كوبسان نولاها بادا كوهوس جرا اما باكون كنا اينو كنولا هاي داود يا لود كود هشين عيا في ليا حبين تصحي صحة بدن حيوان كأن دوني دخرا لوجو عرق أما بس لوجو مقل وينو قاعدة دقيقة وركيس كاسي فورة. داود يا لين تصحي وحينو جو إيه وركيس ده يو وحيا بحي القرآن برامج كوا حسوس عركة. ومن خير محمدي وحنا يدلس عدسينسي أنا جو أنا عم عبد الرحمن يوسف أنت عين برامج كن برامج كحجها وده دبوس الله من دوننا وحنا تكبت لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.